السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم السلام يا رمان أصحابك وحرن يوتيوب كيغا تيك توك كيغا يبيج كين تبع وقال كان وحنا قلت لك علي قاسة ولي دتك صدقة جعيل وناقة جعيل سيدا دكتيهين بحجر بالكهر إنن باف الني إن معالي نيري وحن ربا إن دكسيك قرآن كلا يدسو إن مداه أيام وذي برامشكا إن قاسة تيم هيكس لمروان إن تهام فيليني إن كير أياك جوابتي سيداي تهي هدان ني سناي انان بسنا دوكسي waxa ka dhiman wax yar inaan dhisno dugsiga ee waxa laga yaabaa muqaalkii hore inaad adiga arkin taas darsada waxaan ugu soo celiyay ee qof walba oo shalay la baxay ama qofka aan wali la bixin aan maqal ee in dugsigi uu gabagabo yahay ee hadana aan rabno inaan dugsigi hooshiisa dhameeyno ee isbuucan ama isbuuc kale ee marka waxaan jecelaystay walaalaha qeyrka jeclaa walaalaha sadaqada jeclaa inay ka faa'iideystaan fursadaan een si ma aragtay qeyrka iyo dugsiga la dhisaayo sida ognahay dugsi iyo ma aragtay mashaajid meelaha ugu qeyrka badan oo qof idaadana wax ku darsado een qof walba faa'iidadiisa uu sugaayo tahay marka saas daraadeed tiimkayga quruxda badan een waxaan jeclaystay gabagabada barnaamijkaas in aad iguna ka qayb qaadato si ma aragtay een shalay haddii qayb ka ahayd maanta ina qayb ka noqoto walaalo badan aan jiro oo qeyrkan ku ogahay oo team Higgs ka mid ah laakiin wali toole aan fariimahooda arag saas daraadeed waxaan ka rajaynayaa inaan ka qayb qaadato sida aragtay dugsiga muqaalkiina idin ka soo duubay dugsi aad u burbursan oo 18 sano dhisan ardaydi meesha fadhiisay arkiisiin sida ognahay xilliga roobka ayaa nagu soo dhaw saas daraadeed waxaan rabnaa inaan ka farxino anaguna ma aragtay adduunyo iyo aqraba ay faa'iido noogu noqoto ardaydaas iyo macallinkana ma aragtay ku farxaan ee shalay dadaa dhisay dugsiga ee dadkii dhisay 18 sano ayuu ajarkoodii u socday ee maanta qasaare kuma qabaan faa'iido ku qabaan anaguna nasiib waxaan u yeelanay inaan dhisno 18 sano kadib anaguna waxa laga yaabaa 18 sano kadib ama 20 sano kadib in dib loo dhisi doono taas ay noo socon doonto ajarkeena dhamaanteena ma ogin aniga muqaalka duubaayo adiga i daawanayaba in 18 sano ama 20 sano kadib aan noolaaneyno oo adduunkan aan joogno saas daraadeed waxa loo baahan yahay adduunyo waan shaqaysanaa inaan aakhira shaqaysano si aan aakhira ku shaqaysano aan mar walba sadaqada iyo wanaagaan u dhawaanaan u kala hormarno marka waxaan rajaynayaa walaalaha uu soo gaari doono muqaalkan gabagabada dugsiga inaan ka wada faa'iideysan doono haddii aad shalay ka faa'iideysatay maantina haddaa jaanis u hayso oo ilaahay wax ku siiyey meel sadaqada laga bixiyey eber ma noqoto ilaahay waxbuu kugu darayaa waana ku faa'iideysaa saas daraadeed cid walba oo jecel inay ka qayb qaadato dugsigii waa gabagabo gabagabadii ayuu noo marayaa marka waxaan jeclaystay inaad ka qayb qaadataan insha allah biidnillaahi kariim waxaan noo ballanaa dugsigaas oo qurux badan muuqaalkiisa oo qurux badan inaan soo duubi doono muuqaal ma aragtay si shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay aan u kala aragno baritoole markaa muuqaalkaas aragto waxaa laga yaabaa inaan niyadaada iska dhahdo maxaa shalay ugu qayb qaadan weysay sadaqada si aadna u shalaynin baritoole maanta iyo walaal ka faa'iideyso sadaqada kaalay nagala qayb qaado dugsiga inaan dhisno waan ka rajaynayaa insha allah gaarsiiya asxaabtaada waxaan haysanaa isbuucan ama isbuuc kale dugsiga waan dhisi doonaa insha allah biidnillaahi kariim saas daraadeed fursadan qaaliga ah aan ka wada faa'iideysano ilaahay dartiisa aan dugsigan ku dhisno waxaan rajaynayaa intaa qaasatan waxaan la hadlayaa tiimkayga quruxda badan ee Higgs Lamarwan oo ah walaalo qiimo badan sadaqada jecel ramadaankii labaad aan maaragtay dad afurinay oo mar walba aan jecelnahay inaan wanaaga qabanno maantayna dugsigan horyaalo waxaan rajaynaynaa dugsigaasna si qurux badan oo qiimo badan inaan maaragtay ku dhisi doono ilaahaydinkii farxadana waa wada qaybsan doonaa dugsigaas oo aad u qurux badan oo si qurux badan loo dhisanay insha allah waa soo duubi doonaa aagana waa gaari doonaa anagoo dugsiga sar ka dhigi doona ilaahaydinkii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu